madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi hogaaminaya guddoomiyaha shirkadda Liibool ahna maareeyaha guud ee shirkaddaasi Suldaan Axmed bin Suleymaan. Kulankaasi salka ku haya dardargelinta xiriirka wadashaqeynada ka dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shirkadda Liibool, looguna gogol xaadhayo furitaanka wejiga koowaad ee dhismaha dekedda Berbera oo dhammaada dhowaana la furi doono, iyadoo kulankaasi laga wada hadlay sidii loogu gudbin lahaa wejiga labaad ee dhismaha ballaarinta dekedda Berbera. Waxaana kulankaasi si gaar ah lagu lafuguray miisaanka ganacsiyada ee ku gadaama isticmaalka dekedda Berbera iyo sida mari ganacsiyeedka wadada Berbera koridor iyo ballaarinta, maadaama ay mari doonaan shaxnada aad u tiro badan oo isku socda dalalka Nigeerka, Ethiopia, dalalka bariga iyo bartamaha Afrika. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay casriyeynta iyo howl fududinta kastamada Berbera iyo Togwajaale, alaabooyinka iska gooshaan dekedda Berbera iyo dalalka geeska Afrika si xawliga ugu baxaya u noqda mid dhaqso badan oo suurtagalna ka dhigi kara horumarka la doonayo inuu laga faa'iidaysto bulshada ku dhaqan qaaradda Afrika. Kulankaasi oo ku soo dhammaaday isfahan is afgarad waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiirka xogeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, maareeyaha dekedaha Soomaaliland iyo safiirka Soomaaliland oo qaabilsan Imaaraadka Carabta, iyo xubno kale oo ka mid ah boorka dekedda Berbera.